كلنا أيشين قديم جوكتا ده قلا عقل كسر البرلمان كفدر الكسومالي وحشر قدومينه قدومية قلا عقل كسر البرلمان كفدر الكسومالية عبد حانش عبد الله وحنا كسرنا قدومي كحجين كلا بعد قلا عقل كسر عبد الله علي حرص تم عدة حجية قد قلا عقل كسر عبد الناس إبراهيم قليد كلنا أي أجندة وحلاقها لي خرشة هوليت كل فرد يستحات قلا عقل كسر البرلمان كفدر الكسومالية kulanka oo saacad qaatay kadib warbaahinta waxaa la hadlay habloraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sabsam Ibrahim Ali waxayna ka warbixisay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay maanta ay taariikhdu tahay 24kii bishii shanaad 2023 waxa noo furmay shirki gudiga joogtada waxaana shir gudoominayay gudoomiye Cabdi Xaanshi Cabdullaahi iyo waxa goobjoog ka ahaa ku xigeenka gudoomiyaha labaad gudoomiye Timi Cade iyo dhamaan gudiyada joogtada ee gudoomiyeyaashooda ajendaha ka doodista qorshe howleedka fadhiga saddexaad ee golaha wuxuuna noogu bilowday jabi qurux badan kala fadhigii labaad waxaa noo soo qabsoomay golaha u qabsoomay shaqo aad u tiro badan waxaan ansixinay ilaa 13 sharci haddana waxaan hor yaala shuruuc kale oo dalka hototobin u leh marka waxaan rajaynaynaa in si qurux badan aan u dardargelino howlaha golaha hor yaalo maadaama kala fadhigii labaad aan soo ansixinay ilaa 13 sharci waxaan rajaynaynaa kala fadhigaana tira intaas ka badan oo shuruuc ah in uu taaba galo maxaa yeelay dalka wuxuu u baahan yahay horusocod howl in laga wada shaqeeyo dalka sidii uu ku gaari lahaa horumar iyo barwaaqo iyo baraaro waaro 29ka bishan ayaa lagu wadaa in baarlamaanka labadiisa aqal uu kalfadhigii saddexaad uga furmo magaalada Muqdisho